إلهي عذرنا لشيغينا إلهي سبحانه وتعالى إنك دبالو سنة كسنة إن شاء الله تعالى إنك نبضح ربان ربانت إلهي نقارسيو حنون كان فيروس كان إسنجرنا وحالينا هيرتا دادك قعانتك قيستي وهو ريا إسماعيل دكتور إسماعيل ريمتن سيغن نقسمي وحالينا جزاك الله waxa kan waxaan baleynayaa dhalinyarta qurbajoog ah iyaguna abiilka u sameeyay worldwide appeal ee Soomaaliland si loo adduunka caawin lahaa waxaan leeyahay hambalyo waa dadkii arki jirnay ahaa magana saahid Diyas Ibrahim dalkooda wax tiri jiray ee ahaa qood u weyneed ee dib u xoreynta Soomaaliland ka gacan qaatay Diyas Ibrahim si ahaayeen role model ka si ahaayeen waxaanahay inta kana ku dayato iyo North America joogtana ku dayato imaraadka ayaa yuuna hambalyeena DB World ayaa no hambalyeena hambalyeena cid waxna tartay maalintan qadaad dhahay ma iloobino ayaa leenahay dadka waxa leeyahay deelay qasbi maayo wad ogtiin maanta adduunka cudurkani ma kala laha muslim iyo gaal ma laha madow iyo cadaan ma kala laha taajir iyo faqiir ma kala laha weli wuxuu ku xuyay meesha fuqraad ah ay ku xog badan yahay in nidaam caafimaad oo adag aanu jirin oo hadda aad iyo aad xoolo cabaadaya laga sii hurusan yahay afrikaad ku dilaaco waxaad leenahay qofka soo naftaada ilaali wadamada hadda markiiba ku guuleystay waxa weeye wadamada discipline kale ee dadkoodu dowladooda maqlaan waa ogtiin china waa meesha adduunka uu dadka badan leh laakiin waa dad ummad discipline leh oo amarada qaata dowladooda وكان أركسي مراكن كي حوق وينا إسخلاف سيهاي أو واحد نما تأدو مراسي دو لها داي لبرتيريوم كي لها داي غفكو إندو بجو وحد دون حصم هيدا أيا كينيسا فوح لأن هاي ربضان توات سوق ليسا والأركسي أن عنوان كي صوص تاري مانجي لويتو الشاد دوراتو وس دولد إتوب إن سعودي وحي لأن ربضان تا هدي إله إله لقو قدتو كدو قريهين وح لأن هاي anow message xira magali leeyahay diinta meel laga madacayo qof kale ilaalinaya noloshiisa ilaalinaya waxana authority ku weyn ee amar bixin karta waa dawladda way amarkeedan socda way dawladdu waxa ka shaqeynaysaa danta umadda ka shaqeynaysaa iyada ka mas'uula marka ma aha inuu kula wadaad soo taago weeraha la xirimaayo message aan waxba ku tareen mujtamac dagaalada waxba ka qabaneen dhaqaalaha waxba ka tareen akhlaaqda ummadda waxba ka sheegeen inuu kulba ilaahan waxaana culimmadii reer heblaayo magaala heblaayo xumaanta iyo amardiidka dowladnimo usoo baxaan way jiraan rag badan oo culimahayo xitaa halkankii kasoo horjeedeen oran jira waa xaaraan halkanku mar kastaba soomaaliland iyo shacbigeeda kasoo jeeda waxaan leenahay dadko naftiina ilaaliya waad ogtihiin salaada marka la geliyo sasima garbka garbka isku qabanaya waxaan marka la yiri lama kibiyoon tir isku jirsada qof aqaada idoo masaajid ku jira wali masaajideena daaqada hor dhameen xidna oo hawada ka baqana hada lagu is ilaali caafimaad ka ilaali guri oo ku ciibaadaysa gurigaaga de ciibaada lagu ma diidin laga wax weyn meel asku caafimaad qabsad ku bixsan kirti cudur ka ku tukala weyn taas asan lahayahay waxa la yahay arintan qaadkaatin qaadku ogtiin dadka ka shaqeeya waa ogtiin dadka shaqeeya ummadda u shaqo tagta shaqeeyaan qaadka boqolkiiba waxa weeye lix ama toddobaatan dadka shaqaysta ayyihiin waxa weeye qaadka haddaynu kari karino gebigiis oo mamnuuc lahayn laana waxa weeye waa aafo qaran waxaa dagaala dhacaya waxaa musuumaasaq dhacaya waxaa barya dhacaysa waa qaadka nabadgelyada aan itoobiya kala seexanay aafay noo keentay waxay noo keentay qurnoodhon bay noo keentay waxay noo xashiis bay noo keentay qaad bay noo keentay waxay noo keentay fusuq bay noo keentay ya lacagtii ummadda waddanka oo dhammay qaadataa ya masaakiin naga soo bixisay dhulka oo dhammay qaadatay gidaarada inagu dhalayay noo keentay waxay noqonay meel ay khatar ku haysay itoobiya itoobiya khatar bay noo haysaa
dhaqankeenii bay ku haysaa, caruurteeni bay ku haysaa, dhalinyarteeni bay ku haysaa, culturekeeni bay ku haysaa Itoobiya. Marka waxaan leeyahay arrinta qaadka waxay u baahan tahay haddii aynu kari karino inaan dadka koleyada leh, dadka maqaaxiyaha ka hor samaystay, haddaynu karino inaynu waynu kari karnaa, haddaynu ka xidhno oo rajistigareyn karno oo bisha amba labada bilood aynu kari karino oo wadaadadu u horeeyaan liqaadka hala qabto lacag bixinayaan aan isku darino donation sida Ismaaciil oo milyankii dheeraadka bixiyey, waynu kari karnaa inaan siino. Laakiin maanta quuti daruurihooda xagga ka helayaan, taas weye in laga tashaaweeye sidii loo baxsan lahaa. Waxaan ka hadlayaa jecel waxa weeye dilkan ka soo noqonaya meesha la yidhaaho fadhigab iyo jabeedahan samaysmaya. Horta waxa weeye waa nasiib darro in diig umadeed shacabi masaakiina macaash laga doono oo inta la fadhiisa la yidhaaho dagaal baanu gelina, haddaan reer hebel nahay guddi dhaqaale sama lacag soo dira. Waxay waxaas ku tusisa horta dhibaatooyinka maanta taagan ilaa Boorume waad agtahay, iyadana xabaddu ma af ka bixin. Waxa weeye waxaa ka baxay meesha haybaddii dowladnimo sii baabaysa. Dowladdu waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacabiga ku shaqaysa. Ummaddu waxay ku kala socotaa waa sharci. Mar haddaan Soomaaliya sharci iska laabtay, mar hadday Soomaaliya ay sheekheen organiska dowladnimo, baarlamaanka ma shaqaynayo oo ogti idasan week, dowladdu hoose ma shaqaynayaan idasan week, guurti ma shaqaynayso idasan week, dowladdeena maanta waad ogtiin tayadeeda. Wasaarad qurax oo maanta shaqaynaysa oo amba wasiirkaasi uu dadkiisa la leeyahay kinsas wasiirka la leeyahay xidhiir amba effective oo competence baa ma jirto. Waddanka uu sheekhay dowladna waa sheekhday. Waxaan ka baqayaa in maalin dhow law and order kanaga burburaa oo booliiska haybadiisa laga arko. Wataa aragto waxa u dambeysa meesha la yidhaaho aynaba saldhigii booliiska oo amar bixiyay ku kala taga meesha la weeraray. taas waxay kutusaysaa inay dowladdii kalsoonidii shacabiga way ka sii yaraanayso. Waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay talo qaran buu u baahan yahay, talo qaran madaxweynuhu ku dhawaaqo waa layna dalisaday gooni istaageen iyo xoriyadiina waa muran gasheba oo dhexdeen laga murmaya oo traitors baa soo baxay. Waa ogtihiin markii aynu dagaalamaynay elina xasuuqiyey ee dibadda la joogay qaar baa kasoo noqon jiray oo faqash ku soo noqon jiray inta kasoo maqan xadiyaq xuntiga. Marka waa caado inuu mar kasta oo khaa'in kasoo baxo ummadda. Laakiin waxaa loo baahan yahay war dowladnimada haybaddii dowladnimo dowladda calaamadeedu waxa weeye waa seef iyo roog cas. Roog cas waa dhiig. Waxaa lagu ilaaliyaa dowlad xoog baa lagu ilaaliyaa, sharci baa lagu ilaaliyaa. Dowladda hal qof ma xukumi karo. Dowladdu waa institutions, institutionki waa baabay Soomaaliya. Hadda sharci maana ninba hadi wuxuu lahaa Soomaaliya is the end of Soomaaliya. Soomaaliya is the end noqon maysa insha allahu tacaala. Soddonkaan sanayn joognay bal Soomaaliya ayaga maxay haystay soddonkaan sano. Bal ragga leh Soomaaliya jirta, xaggee Soomaaliya jirta? Bal isu eega nabadda inu haysano, wanaaga inu haysano, kala dambeyntu haysano, nidaamkan haysano, xaggee Soomaaliya nidaam ka jira? Afarta inan yar ee lacag la siinayo loo propaganda laga dhigayo ee beenta ciyaalkan fariistay magaalada Villa Soomaaliya ee beenta ku noolay ay lacagta yar siinayaan iyo Soomaaliyad nabadeeda wanaageeda dumuraadiyadeeda wada shaqaynteeda ayaa isla meel dhigisaa. Soomaali shanta Soomaali maanta meel Soomaaliyad ka wanaagsan oo Soomaali ku nabadgeliyo ma jirto. Jabuuti kuma nabadgeliyo Soomaali, kelika shaa waa ogti, NFD waa ogti, Soomaaliya ma jirto. Bal meesha Soomaali lagu doorsanaya ee leedihiin soddon sano wariyaan nafsidii qabsan, nafsigu waa kiidahay idinku afweyne oo fircoon ahaa ilaahay idinka badbaadiyey saddex bilood gabacad ay isku disheen barco isku disheen halka shukriga badan lahaayeen sidii Falastiin yahuudihii kaga baxdeen ilaahay amarka ah ballanka gashaataan kitaabka ilaahay iyo sunnaha iyo calanka la ilaahay ilaah towxiidka inuu dalku xukumina kaga baxdeen. Waa kamaad maanta ilaahay ka taaganti towxiidka ka tagteen kitaabka aan idii hor keenay diideen. Waxaan leenahay dowlad xun waxaa lagu sugaa dowlad wanaagsan. Suluug badan baa jira, waa la suluugsan yahay hoggaanka Muuse, waanu suluugsanahay waa anaga haddana ka aamusan oo isleh yaana bal dadku kala tegin. Waa anagii shalay maalinta dhowta isku wada tagnay ee shantii liidanba aanu inaanu midaysannahay ka dhiganay
dadku wuxuu ku nool yahay oo cadowgu ku nool yahay tafaariiqdiina madaxweynuhu dad ka mid ayaa dadka beelaha wax tirsanaya waa inuu dhegaystaa boorma deg deg loo dhameeya arrintaa faarax nuuriya ka dhexaysa reer waardho yuns ka dhexaysa waa inay deg la ragga hanjabay eeeyda xamale kaalay majeerteenaya kaalay waa in gacan bira lagu qabtaa maanta soomaaliya dhexdeeda uga yeedhaya cadowga shariftana babgareynayay ee soo taagaya dhiiranooda t v-da waxaa kutusa imanka ina dowlad meesha ka baxday hay-adii dowladnimo waxaa leenahay dowladda dhaqaalaha dadku hawshinaado waxaa leenahay bariga meesha abaartu ku dhacday bay ahayd ugu xumeed abaartu intaasoo magaalo ayaa ka dul samaystay magaalooyinkii kale d b b-a waa ina ummaddaas maxaa loo qabtay hay-adaha konton konton dollar ku siiya askar in la qoraa bay ahayd in war loo sameeya school vacation school lixlix bilood ahayd in la fidiyo dowladnimadu ha dhaafto ha dhaafto berbera ha dhaafto oo sheekha ka daadegto oo bari ha tagto meel aanay authority jirin oo dowlad jirin qasba ka samaysmaya markaynu degmada yar ee tuulada yar ee magaalada yar ee magamasaaye fadhigaab aynu nabaddeeda hakin kari weynay oon xaqiijin kari weynay how can we build a nation sidee baynu qaran u dhis karina markaynu magaalada kala sheegano markaynu dhulka kala sheegano oynu isku xajiimoono sidee baynu qaran wada ahaan karna markaynu warshad sibir wada samaysan kari weyno sidee baynu qaran u samayn karana markaynu biyo xunba weyn lixdan milyan soo saaran kari weyno oynu isku khilaafna halkay soo mariyaan sideenu qaran u dhisi karana markaynu gudaafada hargeysa iska qaadi kari weyno sideenu qaran u dhisi karana markaynushan weyno markaynu watashan weyno arrinsan weyno aynu siyaasad meesasamaskan sideenu qaran u samaynna qarannimadii waa ku ciyaarna leadership crisis baynu ku jiraa sudaan ma lihin sheekh ma lihin baacunshari ma lihin siyaasi ma lihin sarkaal ma lihin ciidamadaas maanta dibadda taagan ee marna nabadda qabanaya marna haraaga faqasha inaga celinaya ayaynu haysanaa ilaahay cabrigooda ha dheereeyo marka waxaan leeyahay war midna baan wax ku noqon karana war midna baynu afweyne iyo fashiistkii ku burburina war midnima ayaynu ku dhisana dhulkeyna war maanta waxaan leenahay midnimada ha leedahay ninka qofka xun ee facebooka ka caytama ee insidman sameeya caaqilka caaqilka ka hadyale lacag soo ururiya dagaal baan ku cidinaya hala soo qabto waxaa la sugaysa uma baahna in fadhigaab uqaal uma baahna salahadiin wax u baahantay authority dowladnimaa loo baahay dowladnimaa la muujiyo dowladnimo intii uu qabtay kursiga xusbiga kulmiye dalka uu fagfagmiyo wuu kala tegayay power sharinka laga cabanayay dhaqaalaha laga cabanayay ee kulmiyo laba isku heli maysaan ina food kala tahay nasiiya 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 marka dambena ah dalka institutionka burburisaan ma isku heli karma if you are not fit to rule haddaad aynu xukumi kareen dalka dehlaydala xukumee dowlad qaranimo sameeya midnimo qaran sameeya boosal ballaaran sameeya oo loo wadanaya sameeya anagu diyaar baan unahay isla maanta usii muujinaynay inaan dowladda kala shaqayno doorasho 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 haddii dhici weydo somalilan mugdi bay gelaysa waa boqol jeer maayn waxaan leenahay doorashada ha samayso waxaan leenahay meyrada dhulka maanta bixinaya dhulka halaga joojiyo waa bilaa sharci wax kala qaban maayo dhulkay bixinayaan dhulka hala joojiya ilaa intay doorasho dhacayso haddaad madaxweynuhu diiday uu qaran uu jebiyey sharcigii uu yidhi anaa sharciga way joogayaan ha kuu joogeyn haddaba dhulka ka jooji ka jooji saad doontaanu ku yeelinaa anu siduu doona muuse ayaan u yeelinaa mar haddaan dabkaa ka joogsa uxumaan u qaadanaya mar haddaan talada qaado aanu qaadanayn si aanaanu u gelin dalkaas u gelin mugdi aanu dhexdiga ka dhicin magaranaysaa dagaal waxaan doonaya siduu jeceliyu leya saasaan ku wadaya in la wadno waxaan ku leyahay bal markaa aanba arrinkeen noqon aanba arrin qaado arrinkeen baa tahay arrinkaaganu qaadannahay waddanka waxaan ku leenahay dowlad wax tayo la dhiso dowladdaadu ma shaqaynayso arrintan ku sheegina dowlad soomaaliya ka shaqayso waa uu tamarta yareed anuu brenta ma sheego dadkeeda way ka go-an tahay xafiisyada ma policy mi qoran ma jiro dowlad tayo la samayso
وغلق كل مية هذا الدونيس لكن الدولة ده المسعى نفسه الدولة ده ينتظر كوي كجو أنت تدك ووي ما هي سطه تاجر الشعب ما يس تدك هلا مديو سلاطين تي وان شركة بر أو حلين هاي وايد أماننا لكن وحوي بلا ما قاعدين تفلي قديد السماية قديد كلاك صادرة هلا سماية مستنبل أدق هلا سماية أو سيدي ما أنتي SNM تو أي سماية سي جورت ده ما أنتي جورتي ما شفتو وين سماينا مستنبل أدق أو سومال لان إلدرسكيا سلاطين تكون شفتو أو ما أنت دولة دبك إسكت هذا حتى إسبر برتاجة يعني دون هتلاقينا يا الله كله بحين ما أنت ديار بونه فهو كاس موسى نهوجامي وعارض هالكاسان إسكت دقيني بل نهوجامي أو بولا سكين أنكو ولا شغيم سياسة دولة كين أنكو ولا شغيم تقول كين أنكو ولا شغيم تقول على كين أنكو ولا شغيم هي ديار بونه لكن دلكو نساء إسكت هاجنا ده هو إنه سأوتشين ودمنا ما أنا مجلس بينا قو عيسى حينو بأي وحينو بأي شبينو بأي رجعنا إن السوشي يجين شرين وما جينا كبيح كشرين أيام ما أنت لا سيب كل مذكبان سو ما لك لا تطوريا يا أفر تيجي ليش هو جنا نجنا ما متلام نجنا ما متلام حلي ما يري حلاها سو ما لنا هذا ده وشك ما قمنا كرت كوا كل شيء هو جنا على كا شرف برام أنا جا نما متلام أنا جا متلام سو ما لنا